Soomaaliya Soomaaliya waxa ay ka dhigtay qof qof inuu ka daba qofo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kuraasta ugu badan lagu qabanayo magaaladaasi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyta Ismaan ayaa shacabka reer Baladweyne ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinkaasi oo uu sheegay inay ka qabsoomayaan magaalada Baladweyne xilli halkaasi ay ka socoto qabanqaabada doorashada dhinaca kale gudoomiyaha ayaa fariin u diray musharaxiinta qaarkood ee u tartamaya kuraasta taala magaalada Baladweyne electionkii fudud uu nagu soo hayaa haddii Ilaahay idmo Soomaaliya waqti dhow ayaa loo kala tirinayaa electionkii waxaa la yidhi marka hadday dabayla timaado nimbayshiisa sacabka saaraya annagu inaan isheenna sacabka saarana loo baahan yahay waxaa halkan iman doona dad aad u fara badan oo ama kuraasta qudaraynaya oo electionka u imanaya ama qof qof mid raba inuu la qayb qaato madalan inay fardowso kursiga ay danaynayso inuu de support u noqdo dad aad u fara badan madalan aan usoo qaatay ayaa imanaya Baladweyne waxa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo waxa loo baahan yahay in la dejiyo waxa loo baahan yahay gacmo is haysta in electionkaas ku dhaco sanadkan waxa loo baahan yahay wixii laga shaqeyn jiray wax aan ahayn inaan ka shaqeyno sanadkan waxaan u baahanahay in aqli saliim uu yimaado waraniga adiguba horumaran haysanaaye inaad aan ku mashquulo maxaa keenaya qofba qof ku mashquul wax in lagu wada filan baa yaala sanadkan ayadana waxyaabaha intaa ka hooseeyo dhitayla ayadoon meedi ahayna la isu sheegi doonaa haddaan xoogaa kaftana ku daro Soomaaliya Soomaaliya waxay caado ka dhigatay qofba qof inuu ka daba qufo yaa tusaale marka la yiraahdo election baa jira ama waxbaa jira ama maxay kale ama maxay kale boorsaday soo wada qaataa boorsada waxaan rabaa si cad inaan u sheego kuwaan isku sheekana ama Soomaaliyeed ama reer Hiiraan caqligoodi inuu shaqeeyo haddii la iska daba qufuco qodxa badantan hadda ka sheekeynaya ayaa la qaadaya wadadii qodxa badan raaga Xasan Cumar warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.